السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتها إنay jiraan waxyaabo maalin walba indhahaagu qabtaan oo aad meel walba ku aragtood moodayso inaan waxba lagu falin maadaama ayna agtaada wax qiimo ka lahayn laakiin qiimo weyn leh dad fahanto waxa loogu talagalay in loo adeegsado waxyaabahan ayaan ahayn kuwa ku yimid macno darro iyo meel dayacaan waxayna ku fadhiyaan macno ahmiyad culus leh laga yaabaa qaar ka midihii inay badbaado u noqon karaan naftaada marar badan waa dad fahantay waxa hubaal ah daawade inay noloshaada wax weyn iska bedelayaan haddii aad fahanto arrimahan waxyaabahan ayaa warshadaha agabka soo saaray aanay ugu talagalin dhaldhalaal iyo ku qurxin balse ay kala haayeen ujeedo faa'iido u leh macaamiisha kow bardhinta yar ee gadaal kaga taala boorsadaha dhabarka lagu qaato waxaad moodaa in calaamadda shirkadda soo saartay ay tahay amaba lagu qurxiyay balse way ka macno duwan tahay haddaad saa u fahantay aragan yar ee aragto waxaa loogu talagalay nimanka buuraha kora iyo meelaha dhaadheer markay fananayaan si ay u sudhaan xadhigga badbaadada daloolka yar ee ku ag yaala halka furaha laga geliyo qufulka daloolka yar ee ku yaala halka uu miftaaxu ka galo qufulka waxaa loogu talagalay in laga dayactiro ama laga sifeeyo hadduu gudaha u galo midabkaasoo ka dhasha qoyaanka faraha badan ee uu keeno qabowga ama roobka iyo wixii la mid ah isla markaana laga shubo saliidaha loogu talagalay miridka iyo in laga saaro haddii ay gudaha biyo u galaan daloolka kore ee daboolka qalinka xaruurta ayaa inta badan marka ay yaryihiin afka kula roora wax walba oo ay gacanta saaraan sidaa darteed ayaa shirkadaha soo saara qalimaantu uga baneeyeen dalool yar alla kama dhigay lacalla hadduu ilmaha ku siibto si uu u helo naqasku dalool uu soo maro calaamadaha yaryar ee ku duldhegan khudaarta calaamadan ayaa inta badan dadku waxa ay u haystaan inay tahay mid tilmaamaysa waddanka soo saaray ama taariikhda la soo saaray balse ma aha laakiin in yarba in lagu soo dhajiyo lambaro bixinaya tilmaamo gaara haddii ay ku qoran tahay calaamadan lambar uu ugu horeeya 4 waxay tilmaamaysaa in khudaartan lagu buufiyay sunta cayayaanka haddii uu lambarka ugu dambeeya yahay 5 kan ugu horeeyana yahay 9 mid wuxuu tilmaamayaa inay tahay mid aan organic ah oo gacan ku rimisa oo bixin si dabiici ah sida dhirta kale haddii yahay lambarka ugu horeeya lambar 8 wuxuu tilmaamayaa inay tahay mid la dhalan rogay oo la bedelay hidisideeda marka aad furto cabitaanada ay si dhalihi caadada ay ku soo baxaan waxa inta badan daboolka gudaha kaga dhagan in yar oo laastig ah kaasoo in badan aanay garaneyn ujeedada loogu nabay ujeedada ayaa ah inay ka ilaalinayso aysiida ku jirta cabitaan inay ka baxdo daboolka balaastiga ah mardhacyada ku wareegan qareerta lacagaha maarta ah barigii hore waxay ahayd mid lacagta birta ama maarta iyo mid siman waxaana laga sameyn jiray dahab iyo macdano qaali ah kadib markii ay bateen foojariyeynta iyo koobiyeynta lacagtaas ayaa waxaa loo sameeyay mardhacyo si loo kala sooco lacagta foojariga ah iyo tadhabta ah xarafka r ama ra ee ku qoran calaamadaha ganacsi qaarkood haddaad isweydiinaysay maxay tahay sumadda r goobabta ku jirta ee ku ladhan magacyada ganacsi qaarkood waxay tilmaamaysaa inuu magacan yahay mid ka diiwaan gashan xafiiska ilaalinta batantiga ama xaqlaha fikradda